KNN kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa durida ka dhacay waa maalin salaasa taariikhdu ay ku beegantahay 17ka bisha Maars sanadka 2020ka waa maalinta 77aad ee sanadka waxana sanadkan ka arsan 298 cisho dhacdooyinka maanta oo kale durida ka dhacayna waxaa kamida maanta oo kale sanadkii 2012kii koox burcad badeed Soomaaliya ah ayaa sii daayay markab nooca shidaalka qaada ah oo ay afduubteen sanadkii 2012kii kadib markii ay ka qaateen lacag madax furasho ah oo gaaraysa $2 million maanta oo kale sanadkii 2013kii waxaa la sii daayay wariye Cabdiciis Cabdinuur Ibraahim oo koronto loo yaqaan kaas oo dawladda Soomaaliya u xidhnaa muddo 3 bilood ah maanta oo kale sanadkii 2017kii ku dhawaad 100 ruux oo Soomaali u badan ayaa ku geeriyootay kadib markii diyaarad nooc qumaatiga u kaca ay gantaal ku dhufatay doon ay la socdeen oo ka baxday dalka Yemen una socotay dalka Djibouti maanta oo kale sanadkii 1522kii saamiyihii u dhashay dalka Portugiiska Ferdinand Magellan ayaa ka degay dalka maanta loo yaqaan Filipiin maanta oo kale sanadkii 1816kii gobolada dalka Talyaaniga oo waagaasi ka hor laba u qaybsanaa ayaa la mideeyay waxaana si buuxda maamulka u qabsaday boqorkii loo oran jiray Victor Emmanuelkii labaad maanta oo kale sanadkii 1944kii diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa duqeyn ka geystay caasimada dalka Australia ee Vienna xilligaasina waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka maanta oo kale sanadkii 1987kii kumanaan ruux oo qaxooti Falastiiniyiin ah ayaa ka qaxay koonfurta dalka Lubnaan kadib markii Yuhuuddu ay ku duushay xeryihii ay deganaayeen maanta oo kale sanadkii 1929kii waxaa dalka Koonfur Afrika laga soo saaray sharci simaya xuquuqda ay leeyihiin dadka madowga ah iyo cadaanka dalkaasi u dhashay sidoo kale isla maalintaas 10 ruux ayaa ku nafwaayay qarax ismidaamin aha oo ka dhacay safaaradda Yuhuuddu ku leedahay magaalada Buenos Aires ee caasimada dalka Argentina ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 2019 ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii inta ay dhexda ka xirteen kaniisada ay ku jireen ay dabis qabadsiiyeen magaalada Kanungu ee ku taala dalka Uganda gudahaana dhegaystayaal xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas aan markana dib idin kugu celiyo Burhaan Diini Faarax oo inoo sii ambaqaada qaybaha kale ee ka hadhay barnaamijka kulanka KNN.